waa in kama hadalinaya waxa weeye ina xil dambe ay soo jeedeen waana soo dahay cudurdaarkeena bixinaya caawa waxa weeye barnaamij cusub ayno haya reerkii majeerteenaha iyo reerkii reer shaqs xaqaha oo ilaahay kobdaro iyo dawcays kaga dhigay baawo barnaamij ku saabsan kobdarada waa taqaanin kobdaradu godbay qoda dawaca ka baxsta mar allaale iyo marka godka dhameyso dawaca ma waxaan ku jiraahday ka baxsta marka labada reer oo ilaahay saas kaga dhigay Puntland maamulki Puntland oo Soomaaliland la qaad u leeyay barnaamijkeenu kaasi ku saabsan yahay shirkadii DB World oo isla galay oo isla jiiray oo lagu kala adkaaday barnaamijkeenu kaasi waxa ku saabsan yahay inteena barnaamijkeenu u gelin anuu waa ka maqnaa waayeetan online kama soo gelin habeenkii suu ka indhamaysay waa la socoteen waxaan idhi war cidii doonaysa inaa stress ka saaro dadka Yurubka jooga tuulooyinka ugu tagaya waxaan saawiray waxa ahayd laba qolaan arkay oo markay ka hadlayaan live-ka markay ka hadlayaan 10 qof taawato markay u badan tahay ma 100 waa nimanka wadaadada la dhaho ilaahay ha sharfe iyo nimanka fanaaniinta la dhaho laakiin markay tuulooyinka Yurub reegayaan oo haba wadan istaagaan masraxyada kunkun baa u soo fariista aniga Facebook 5,000 markuu u yaryahay 500 buu gaaraa daqiiqadaba marka waxaan isiri war dadka alaaba ku tixgelin badane sida fanaaniintu dadka saa ugu gacan marinayaan oo haba tuulo looga casumayo oo dalxiiska uga dhamaan waayeen sida adiguna ugu wareeg iyo sida maxaa ku raadayay wadaadaduna waa la mid ah arintaas ilaahay hadda waxa ka soo jawaabay 3 magaalo ka soo jawaabtay oo soo casuntay magaalada Tiberi la dhaho magaalada Manchester la dhaho iyo magaalada Ohio la dhaho 3 waa ka cudur daartay waxaan ugu cudur daartay way ii sheegi doonaa laakiin inteena barnaamijkeena u gelin waxaan doonayaa halka inaan ka hadlo oo maartay ka cambaareeyo xariiqii xaq darrada ahaa ee maanta lagu xukumeey in kala yiraahdo wariye culdoon waa ka xumahay ku dheeraan miyo horaan uga hadlay marar badan baan ka hadlay waa ku xiqay haddii waxa la yiri cul la xadukanay cul iyo abaarba ka dhigala qofka la hadlaysid waa inuu yahay qofku maqli kara marka dadka anagu waa ku xiqnay reer Soomaaliland waa la hadalnay waa la hadalnay waxa se kuma qaadan marka hadda hadalma harin kaliya Abdi Nikale Abdi Malik haduu ahaan lahaa beelaha Soomaaliland maanta awood leh haduu ahaan lahaa waa hubaa lama xukumeen haduu beela awood leh ahaan lahaa habar jecel iyo habar awl iyo waa hubaa maanta lama xukumeen dad baa hadda xoranayaan waa habar Yunis waa sax reer awood leh waa yihiin waa reer tira badan laakiin maamulka gacan ugu ma jiro waxa gacanta ugu ma jiraan 20 sano ugu dambeeyay wixii Cabdiraxmaan Allahu naxariistay marxuumka Cabdiraxmaan Tuur markii la riday ka dambeeyay habar Yunis baan fadhi baa ahay saasa maan bamillo xiraay oo maxaa ku raaday deere hirdiin oo maxaa ku raaday waxa weeye isaga amsna marka ninka Ilaahay ba habar Yunis ka dhaliyay ha iska sugo inta ciro iyo wadan iyo haduu nasiib leeyahay dalka qabsanayaan doorashadii ba hadda waxa weeye ku qaadan mees kula state blood ba ka harsanay marka waxa weeye waa Cabdi Malik intaas aan ku dhaafaya waxaan u gudbayaa barnaamijkeena u gudbina meeshii la oran jiray shirkadii DP World baa la isla galay reerkii majeerteen ahaa oo Puntland aan badhahay ayaa kala soocnay iyo nimankii Soomaaliland ayaa ma dhowto Soomaaliland baa DP World heshiis la gashay ba waana la aqoonsaday waana la ictiraafay ba Facebook waa joogi weyni meel kasta waa joogi weyni heshiiskii xataa iyagu aan eegin war waxa kan maxaa dadka dan ugu jira war waxa kan maxaa dalka dan ugu jira qalin ba iskaga duugan waa dad 20 sano meel ku xirnaa dowlada hor fariisan la casumin loo yeerin ciidiba maxaa haysaa oran DP World ba halkaa lagu orday waa lagu soo saxiixay dadkii shicibka ahaa iyo baarlamaanka halku kala xisaabtami lahaa waxa lagu saxiixay waa la in aqoonsaday maqaam saraan la ku qaabilay calankeenii baa meesha la suray dowlad baa dowlad la heshiisay imaaraad baa imaaraad Soomaaliland la heshiisay leeshi dowlad madax banaan baa la ino arkay waxa sameeyay walba maatadii lagu sheexiyay dadku waxa weey horan u sheegay reer Soomaaliland waa dad jeel ku jira weey dad maskaxda laga haysto weey dad aan maxaa ku raadayay laba Cali wax isweydiin kari weey Puntland Soomaaliland heshiiskaas 5 sano ku qaatay 5 sano inay DP World ku qanciyaan inay dekedda barbar gadaan Puntland markii ay aragto halka inay wax ka bisil yihiin wiilkii gaasaha saas sidaayo wa ka daba galay la wax ku qaatay 4 bilood ku qaadatay wa ka soo saxiixday
maqaamka labadooda loo soo kala dhaweeyey borobiyo wax alaale iyo wuxuu isdheeraa ma jirin gaas calankii baa horyaalay kii somalilandna kii somalilan baa horyaalay dad baa waxa calankii somalilan meesha calankii soomaaliya meesha waa yaalay laakiin soomaaliya calankeeda wuxuu meesha ku yaalay ogolaansho gaas ogol yahay gaas hadaanu calanka soomaaliya rabin ilaa uu saaani soomaaliya ka mid ah dad uu iska tuuri lahaa ogolaansho ogol yahay buu kii soomaaliyana u yaalay maxaa ku yidhahda kii puntland u yaalay dastuurkeenu ku qoran tahay calanka puntland meeshu yaallo inaan laga waayin kii soomaaliya marka isku maqaam wax alaala iyo waxay isdhaaraayeen ma jirin isku mid bay ahaayeen soomaalilan shan sano waxay iibinaysay shan sano gaas laba bilood buu kusoo gaday saddex bilood buu gaditaanku micnaha tii iibitaankii maaha micnaha buu dadka kaga soo dhaadhiciyey inuu dekedahayo meel wanaagsan tahay la maal gashan karo saasuu dunida uga soo galay shan bilood bay ku qaatay soomaalilanna shan sano ilaa faysal cali waraabe ilaa mucaarad ilaa muxaafid hadba diyaarad sii saarnaayo marka labada dekedood berbere iyo boosaaso soomaali waa deked puntland magac bay gaday deked bay gaday deked magac bay gaday waa meel oo waa garanaysaan dekeda boosaaso taliyaan in siyaad bara allah una caawista baa damcay inuu dhiso iyadoo bartamaa maraysaa qabti ku dhacday waa meel luuq ah waa waxaan ku yidhi haddeer la dhisay soomaalilan meel weligeed dekeda berbere soo jirtay oo sofiyetigii iyo maraykankii labaduba maal gashadeen oo deked caalamiya oo istraatiji ku taalo oo ranwey oo maxaa ku yidhahda maraakiibta kusoo xirata adduunka la yaabay waxaasay soomaalilan siteen oo wax ku iibsan waayeen oo ku cuni waayeen gaasna magac buu watay magac magac buu imaaraadta carabsa ugu maalay eega waa xirfad la isdheer yahay waa dadnimo la isdheer yahay waa aqoon la isdheer yahay magac buu gaday boosaaso ordaya taga dhagixii baa oo qabi ah baa saa dekeda ugu hareersan arrinta kaleeto soomaalilan waxay tiri gaas sida lay sheegay inuu wax laaluusha qaato inuu nimankaa waxaan ku yidhi ay koobshaha u shubaan inay diyaaradu soo diraan inuu hudheelay leeyihiin seexdo intaba waa ka dhaartay sida laysoo sheegay soomaalilanna diyaaradda iyagaa usoo dirayey biilka iyagaa siinayey shaaha iyagaa u shubayey warninaa cuntadiisi cunayso oo hadba diyaarad kugu wada oo hadba gaari kugu wada sidee ula dhiil garayn kartaa positionka wadaxaajoodka ka joogto waa wax daciif baa noqonaysaad qof wax cunaya oo wax la siinayo maba murmi kartid gaas kharashkiisa wixiisa dhag isagaasaa watay jeebkiisu isticmaalayay hudheelka ganacsatadiisaa waday waa sida lay sheegay aniga soomaalilan waxay yidhaahdeen xaqul qalin baa 15 million usoo qaadanay xaqul qalin adduunka xaqul ciid waa la maqlay xaqul maxaa ku yidhahday macasalaame waa la maqlay xaqul qalin taariikhda meel ay kaga taallo xaqul qalin lama soo sheegin xaqul ciid qofa ciid ka doonatayo xaqul ciid ciyaal la siiyo laa ka jiray carabtu waqti loo la ciidayo waqtiga heshiiska la saxeixay ma ahayn haddii xaqul ciid ka doonteen xaqul macasalaama waa ninaa baradeeti ninaa wax ka iibsatay maaha xaqul salaama qof ku siiyey waa qof awrebel waa tegaysa xaq salaamaysi soomaali xaqul qalin xaqul qalin anaga isaaqa noo sheego xaqul qalinow maxaa tahay taariikhda waxay kasoo galaa xaqul qalin marka wax la yidhaahdaa ma jirine dekadii baa la gatay siilaha dekada waa gatay 100 million buu siistay 15 million buu keenay 15-kii maalintuu keenayna airbootku ka celiyey airbootka wallaahi xataa lagama dareemin maxaa ku yidhahdaa suuqa lagama dareemin airbootka tv-yada laga daawaday waa la celiyey maalintii lacagta la keenay oo tv-yada laga bahalkeeyey baa doolarka cidkaa gaaray war haddii siilaanyo bankiga dhexe lacag soo dhigay oo suuqa doolar soo geliyey oo lacag cadaan soo geliyey oo 15 million waa lacag badan dhaqaalaha soomaaliyeed marka loo eego maxaa loo arki waayey maxaa suuqa looga dareemi waayey maxaa doolarka kiciyey oo suuqa maxaa ku dhahdaa doolar la-aanta dhigay wuu qaatay wixii diyaaraddu halkaasu ka celiyey markiiba waa la noqday gaas laakiin xaqul qalin ma qaadan sida lay sheegay waa rag odayaalaa ii sheegay wax la qaatay dekedaa noo dhisu yidhi waa saasaa lagu heshiiyey waxaa ku garan kartaan heshiiska puntland waxaa ku qoran ilaa labada heshiis bay isu akhriyay anigu labadu ima kala xigaan ma kala jecli laakiin wixii jira ummadda soomaaliyeed u sheego waa layga bartay anigu waxba ma qariyo labadaba saa u akhriya soomaali puntland heshiiskeeda waxaa ku qoran 4-20 bilood dekedda in lagu dhiso oo lagu dhameeyo weye
هدي اللي ودي سوايو بطلان وكبح سهشيسكا هرا وكبحلي نين بيك انت هذا الشركات كلتو بجرتي او لقي مش او محاكو راه داي ان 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 نين فلسطيني لها او صحيح داي سند بالوقتي سند كي مركه دمه ويدي وا لا قبح تن هدو دمه وايو هشيسك ساسو دغيا وا لا قبحيا سومالا وحاس كوما قرنا فرياشي ما انت بو لو ريجي وحا بلا سوخدي سومالان سلق عيدن بلا سوخدي سلق عيدن مركا عرف هلكا سو دجسو او امارات كسو دلدغو او بلنتي ودا لهيدين كبحان بري كمال بري كمال يا كافو جيني لا ما سوتو تن سوما تن بوسا سعيدن لا ما سوتو عربتو وحي هو هانسا مرتو هانسا ويلاش بس جوغ مرتو هانسا وحيابا لوكل دوي بكمتا الى هو انا بيت بين وحا كلتو لوو كل دوي دكد بو واشي دكد بوساس وا دكد قبيه احيد ومركي وا نين دغري قبيه الير وا لوو دمهستريا لكن سومالنا دكد بحايستين دمهستر بحايستين مركا وحوي غاس ارينتا وا كون بلينيا بنتلان هورمر بو دحنين دحل ان اوو تغو ربا وي وا نين اردونيا ماتي انا ولغي وا دلع عينري حتى انا وا دلع عينيا وحوي اني ابهي هويده دبر كوميستو مركو خربا وا شيغيا laakiisi sida maanta wax ku wado waxa uu muujiyay nin oo Soomaali wax ka raba han leh dhalinyaro ah inuu yahay siilaayay waagu hore waa fiicnaan jiray nin odayo buu ahaa nin wax kala fahansan buu ahaa nin dunidu si uu shaqeyso garanayo buu ahaa laakiin hadda nin lagu shaqeysanayo oo camoobay oo xilligi maxaa ku raaday nasiinada ku jira oo xilligi maarta howlgabka jooga buu noqday oo kursiga iskaga dhigay qofka marka uu lixda mar hadduu qof ku saray u dhaafay lixdanba lixir jacal ilaahay ku salladay odaygii hadda ciyaal baasha morgan iyo maxaa ku raadahay maxamed xaashi baad dhinaca ka fadhiya lacag waxaan lacag ahayn laga hadlmiyo wadankiisa saa loo dirtay waxba kuma harin waagi riyaal wadanku wadan buu ahaa waagi ka horeeyay wadan buu ahaa hadda wax laala iyo wax jira Soomaaliland ma jirto marka heshiiskaas waa ka reer Puntland guul baa u soo heeytay Soomaaliland dad fiican weeye inay heshiiska ka daba tagaan baan rajaynaynaa dad walaalahay ayaa weeye Puntland waa walaalahay inay wax ku xumaadaan mid jecelin labadaba waxa habeen barkaa soo kiciyeyna taas weeye mar walba inaa maartay dhinaca wanaaga ay u bataan oo cadow aan cidlo ku cunin baan jecelahay taasan jecelahay Soomaaliland wuxuu ku saxiixday heshiiska Soomaaliland baa ku saxiixday Puntland baa ku saxiixday Puntland bari hadii la isqabsado Soomaali baa dhabar ka saaraysa محكمات كست دعود بجيس كرتا لكن سومالان دعود لعدة قمان سوايو إن دعود لقاقبته وحكه الرئيسة إن لقوا أقونسيه بكه الرئيس إن لقوا أقونسيه هذا سومالي كعرفته وما قاعد كعرفته وعلا وعرفته تبقى هاد بكاد الجاي هاد بكاد الجاي هي هاد بكاد الجاي مركز سومالان وحن قلت لنا عدلا يمجدي عسكريين inay kasoo baxaan ba kula talineena sida Puntland lugna ay kula jiraan maartay biyaha Soomaaliyeed oo ay kula jiraan dhinaca kan ay kalsayaan lugta kale tan ay kula jiraan Puntland kula jiraan waxa way danahoodi kale wataan saasan kula talineena kula hadaan Soomaali si buuxda soo raaceen saasan kula talineena inay Soomaali soo galaan hadii kale maalin kasta Puntland baa saameel uga baxsanaysa waa inii shee hore inii shee Puntland Soomaaliland wuxuu noqotay meel majirteen Puntland qaadwaleysay noqotay Puntland la qaadwaleysay هي waxyaabaha heshiiska ku kala duwanaayeen hadaan dib ugu noqdo waxa kamida heshiiska Puntland waa loo dhama cidi Puntland wada dhisatay meesha uu dhamay ninka saxiixay heshiiska maahay majirteen maahay maxamuud salaaban maahay saciid maharaag nin dishi abuha ninka saxiixay wasiirka degada aha kii dhinac taagna wuxuu ahaa gudoomiye baarlamaanka oo Warsangelin buu ahaa kii ka dhinac midka taagna Axmed Karaash buu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ya heshiiska maxaa ku raadaya Soomaaliland saxiixay ya haba isaaq baan u dhameyn iska dhaaf cidi kale sheeganeen habar iyo maxaa ku raahay hadii ahaan lahayd samaroon hadii ahaan lahayd hadii ahaan lahayd Warsangelin hadii ahaan lahayd hadii dhulbahanti ahaan lahayd hadii ciise ahaan lahayd hadii gabooya la degan ahaan lahayd cid kasto la deganeed buu fiqishina hadii ahaan lahayd hal qof kama wadan war isaaq baan ku dhameyn ba habar iyo qof kama socon garxajis Faisal Cali Waraabe oo maaragtay mucaaradnimo yuu meelaha idaacadaha ka hadlin loo kacsatay ba ku heliyay inta kale habar awal iyo habar awal iyo waxa habar jecel ahay labada hadda hasha Soomaaliland saa ulisay marka dadku dad fiican weeye
inuu tashado baan jecelnahay, inay Soomaali wax la qaybsadaan baan jecelnahay, inay Soomaali soo raacaan baan jecelnahay. Saasaan jecelnahay oo kula talineyna inaan cidlaha raad kaga dhergin wadadakan meesha cidlada lagu xiray. Waka 20 sano qaran beennahay, halkan ka baxeena, halkan ka baxeena, ilaa 60kii baa layna maxaa ku raaray calan helnay 1888kii baa shirkii Berlin waxa weeye layna ku aqoonsaday. Waxa waa laga tegey Puntland oo 1988 la dhisay oo ka horeynba 1988 ka horeynba baa isaa meel walba inay dhinac urdaysa, meel walba taasaa inay dhinac urdaysa oo idinla qaad walaysay. Oo haddii Soomaali noqoto in ka mafac badan, oo haddii dunidu noqoto in ka ixtiraam badan, maxaa yeelay wadada saxda ah bay haysaa, idinku wadada saxda ah ma haysaan, cidlaha ku rambasteen, baasaboor ma haysaan, nolol kale ma haysaan, haye saxiix ma haysaan, shaabada aqoonsiga ma haysaan. Puntland waa haysataa maanta, nin Puntland maxaa ku raadaa prime minister buu Soomaali ka noqdaa, haddii kale madaxweyne ka noqdaa, haddii kaleetona tashabada dhinacisu haystaa, dalkii waa qayb ka yahay, laygalama tashanbooran iyo maqli jirteen forole, waa maqli jirteen gaas, waa maqli jirteen 4.5 kusuu laadu la dhacay, waa buk waxay rabaan ku saxiixanaysaan. Laakiin ninkama Ethiopian baa wax idin saxiixaya, hadaa Soomaali ka tagteen yaa wax idin saxiixaya cidna. Marka ninkaa gaasa maxaa ku dhahdaayey hadda Siilaanyo baa wuxuu yidhi maxaa ku dhahdaayey Nelson Mandela noqonaya oo mar labaad tartami maayo, oo waxa weeye Nelson Mandela kala noqonaya oo xaflada loo qabtay oo meel walba waxa waa Nelson Mandela Afrika weeye, waa Nelson Mandela labaad weeye, waa Siilaanyo un ma Siilaanyo Nelson Mandela noqon kara, ma noqon karo, ma noqon karo Nelson Mandela. Wuxuu maxaa dunida caan uga noqday, wuxuu uga noqday madowgii iyo cadaankii, dadkii cadaanka ahaa oo 30 sano halka ka 100 sano halka kaga taagnaa oo 30 sano qar maxaa ku leedahay xabsiga ku hayay, isaga buu markuu madaxweynaha noqday yiri waa cafiyay oo dowladdii nuskooda ay qaateen. Siilaanyo Nelson Mandela umana dhawaadeen, laakiin Soomaali magac waa ka heli lahaa, maalintu xilka qabta hadduu oran lahaa Soomaali way tishay cafis iyo saamax, dalka la isku daro oo weliba uu hogaamin lahaa, madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa, oo hadduu doono caasimadda Hargeysa ka dhigi lahaa, oo Muqdisho isagoo calanka sida ka tigi lahaa, waa si sharaf leh baa loo soo dhaweyn lahaa. Muxuu ka bilaabay, muxuu ka bilaabay, wuxuu ka bilaabay Siyaad Barana Laayi, Daarood Baana Laayi, Kalshaale Muf, Dhulbahante Muf, maxaa ku raaday ku hubay usagii baa xansuuq 60 sano la waan la xansuuq, usagii baa waxaan suuqay gabool fallo dhigay, haye baraaga dumiyay, tuulooyin gubay, habralaayay, haye ari didiyay, haye ciyaal bacsaday, haye waa sawi xoolo maaragtay maxaan ku raadahay baaciyay waka, haye nin oo dadkii uu sheeganayo Soomaaliland bay ka tirsan yihiin lahaa uga faa'iidaystay isagoo aan aqoonsi helin, waxaan ku yiri waa taayir kaara wada mariyay. Hadduu aqoonsi helaha muxuu samayn lahaa, muxuu samayn lahaa hadduu aqoonsi helaha? Dee waa buufin lahaa sidaa Bashaar Asad Bukiima kala dhici lahaa, ila waa nin cil qabay, nin cil qaba mid buu hogaamin karaa, nin cil qaba cidla kaa helay inaad ka carabto maayso intaa gudumin miyo ama iska celiso, haye kiyo aqoonsi ku helay war waa ilaahay waa Soomaaliya dadkaa la dega u bahalkaysa. Hadda koor baa maalin arkayo markaaso wari dadka maxaa ku dhahday bal ka waran baayo markaasu dadka minority-ga xaq baan u hayaa, xaq xoolahan xaq baan u walaayo Ethiopia inta isku aragnay baarlamaanka, waxaan rabaa inaan 40 xil inaan nus siiyaan rabaa. Markaasaa dadka lagada tirada badan yahay buu, markaasaa dadka lagada tirada badan waxaan war ma gabooyo iyo buu sheegayaa dadkaasi dhibeen dadkaasi oo dadka sharafta leh waliba wadadan jecelahay ma dadkaas tiru sheegayaa. Markaasuu yiri 40 baa siinaya, markuu yiri baarlamaanka nuskii baan yiri war axmed 40 dadka ma siiyeene bal ka hubi. Markaasaan war axmed, war axmed oo dadka laga tirada badan yaa u taqaana. Markaasuu de Samaroon iyo maxaa ku raalay hartiga xagga dega iyo Ciise iyo Fiqishin iyo afkaan gacanta saaray war ku haasi laga tirada badan yahay dadka tirada badan waayo oo Soomaaliland digani. Saasaan ku yiri waaba igu xanaaqay maalintiba xiriir fiican baan lahayn, wallahi maalinta wuxuu ii jiray buxarga ii jiray uma ciqaban inuu odayo adeerkay weyn weeye, waa u duceeyaa mar walba ilaaha cimriga ha u dheereeyo, laakiin wadiiqada saxda ah inuu raaco baananu mar walba jecelahay. Marka Axmed Nelson Mandela ma noqon karo, wataa Samaroon mee Suudaankii Samaroon mee weber mee sokaa duhurka cad maaragtay dalkii ka masaafuriyo waxa weeye u diray meesha la yiraahdo ilaah waadan beerka belin isu qabo Canada, hadda sokaa qaxootiga ku ama ma ninkaasaan Nelson Mandela noqon kara. Way iska casila wuxuu yiri tartami maayo sidii Nelson Mandela hal teeram uu xilka u qabtay baanana hal teeram u haynayaa, waaba la dhageysan kari lahaa.
محو كدري أفر سنو مريا كرسيما أفر سنو كرسيما ومريا كو لابو صدح كي أفراد بهاد اللو كردي هدي لها عمري قولو يرينا واهو باينو شنده ما يسكيه كرسانيو مركا وحو ترتبي شهادة واحد جفتا لعق وبحيو محاكو راه دايي نين سودان وشن مليون أو أبال مرين مدحل أفريكا السية نكي إلهي هدو إدم هايوي نكي هدبا حلك كدقة أو سواء عن مددي سرميسون أما أدو سكستا نكي الديمقراطية اللو دورتو حلك وقدقة لعق تاسو ترتمي تليس كي هدو ألغا ساري غاس بالو قدري غاس غاس بحدا ما انت أخري غاس بحدا شورت ليست كو كجرة غاس وار دارتي هبين كو درسل ميويلسو بطلان وادت كال أتكاري قينون ويال ولغود بلغو مدرين فرولو لوغو مدرن عبد الله يوسف لوغو مدرن مخا كو عبد لوغو مدرن كان لوغو درمي اسغا اسغو وخه بدهري هي كوي هوري ترتمي ميوي غاس با حد شورت ليست كو كجرا ما انت اخري سيلاين وا لا ريبي مخا لوغو درا نين او افر سنه كو كورسداي افر سنه بو كورسداي مخا لوغو درا ليست غاس با حد ارنتاس هدا وخا لا ترتميا مدخويني هدا غانا كدغي يو غاس يبا كجريا كلو كلتو كجري دول كاسا كجرا marka siray wa fiicnaan laha haddu rajul aan laha waana support badan oo taageero badan oo ku ila laakiin maxaal uba meshi af meshi wuxuu ka dhigay wuxuu noqday riyaala laga qeylin jiray 3 sano ku darsaday oo waliba riyaala dhinacyada isaaqo dhan baad dhinacyada haystay kan wax dhinacyada qabsanayna lama hayo habar yunis taas hadba meel ka qeylin sabar yunis waka ninki ku jiray waka xalay maxaan ku raaday maanta 2 sano loo diibay oo xabsiga lagu guray marka waxa weeye gaas waan in dadkiisa dhaxal uga tagaya sidoo hadda wax ku wado anagu isma naqaanin ka isma jicilin umada Soomaaliyeed waa ogtahay waligaa halkaas aan ka hadli jiray haddana duqofku inuu waligaa maarto wax sheegto maaha waxa kale oo la sheegay ninkii la oran jiray farmaajo inuu Dubai bari u socdaa saada mi tagaya la sheegay inuu Imaaraad u tagayo sidoo ka daboosasad u joojin laha ba la sheegay anuu ma la sheegay laakiin xaqiiqadeedu ma hayo farmaajo kula tali hawiyad dareen kula joog baan ku yiri waxaan ku yiri ma jeerteen hana cadawsan hana la saxiib baan ku yiri warooy ma jeerteen ha cadawsan waa ku sheegay reerkaas reer dib badan weeye warooy ka leexo waa ku sheegay Soomaali adeerka ayaa ku kiciyay wariye ku kicin wari ka leexo wari Isaaq ba hadda toodi joojin weeydi oo waliba horumar ciidanka Isaaq leeyni hadda ka celin weeydi ma jeerteen ma horumarka ka hor istaagaysa waa maya farmaajo ka joog arintaa kulay nifi aan ba tahay anuu hadda cadeynteeda ma hayo laakiin warkaas ay soo gaaray mid kale gaas ka xisho gaas macallinka ayuu wiiyo soo ninkii jaamacadda ka soo saaray Soomaa soo ninkii buuga jaamacadda ku qoray ma soo ninkii markaa buuga muddo ay maartay gacanta ku qabanayo maartay jaamacaddu haystay waxa weey damiinka ka noqonayo irida ka gelinayo iyadoo aan wax shuruud lagu xirin class ku fariisinay Soomaa ka xisho macallinka ayuu wiiyo macallin waa aabe wiiyo macallin waalid wiiyo ka xisho ha ku caasiin haye qofku hadduu ku caasiyo waayi hore tuxurta la raaci jiray macallimiinta waayi hore Soomaalidu hadda ila dhaqanka xumaaday macallimiinta waayi hore waa la ixtiraam jiray macallimiinta waayi hore waa la ixtiraam jiray haye anagu berigaan xirta anuu berigaan la socday oo maarta quraanka ka dhiganayay ahlu sunnada macallinku markaan ku dhiga adeegno cilmigayga waa kaala laabanaya oo jiray markaas oo jiray macallin haye la laaban hadduu macallinku ka xayuub sudo wuxuu ku baray day waxa soo baxaysa faaruq ba soo baxaysa maskaxdiyo ku madoobaanaysa qalbigi waxa ku jira waa ku guuraya cilmigi waa ka duulaya marka farmaajo xogaga kaas jaamacad ku geeyo ku soo baray oo hadda Soomaali waxa weey ilaahay xilka maartay kaaga siiyay horyu kaala noqon macallinkaagi weeyii waalidkaagi weeyii macallin aabe weeyii ka joog isku dhixyaacani macallin lama jaalin karayo haye hadeera waxa weey ka joog ma jirteen cabkis oo lagu xamanay bitaan aan kale waligu sheegay hatta ka shaqeyn hatta madax farmaajo nin oday baa taa ka shaqeyn ka joog hadii raaw cala laha ninka hawiyey ma doortay hadaan marxaan ka maxaa ku raadeen ma jeerteen aybkiisa ka ururneen intaas ku soo dhawaysteen waxa dacaydaas suuq ugu jirta ana urunayo bay waxa tahay ma naqaan in laakiin sida nolo ku sheekay wiyi oo suuq aan ka maqli wiyi marka farmaajo ka joog ba kula yarta haday jirto waa jirta ay ka joog hadaan jirin wuxuu xun weeye war waxa weeye xaalka saambixinaya laakiin ka joog yaan been ugu sheegin waxa weeye nabad baa ku joogtaa maxaa ku dhahay Soomaali hadda madax ugu tahay ha isku kicin subax isku kicin ma jirtin subax weeye ha isku kicin hadii ilaahay idankeeda leeyahay waa musharax shirka ku sheebay barnaamijka Sancaa uu soo galay reer Puntland
واو همبليين يعني غير سومالي سومالي لان سومالي وايش سومالي بنتلان سومالي لان ما كان حجان ده من نميه ويوكتين رجوا نسوماليات بانه من نميه نسوماليات بانه يعني مركا وح وابو قاعد يهب ماشي في عن ماشي كد جفتنا وارد دليلة ساسا نسوق قلي غير بنتلان هو قاميها شرف تلي عبد الله علي قاس و و و أوليوي أوليوي أنو هلك هو ما يجريو و و و وعلى نجريو وحباك شيك شيك جريو حتى وكرحت وعبد الله أوليوي ما همين دو تهريا هي دبل يرد دم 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 أولياء ذا أولياء ذا أولياء ذا أولياء ذا ها أنو ساو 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 بحكي سنة ب ب ب بمحن كده صوصص عبد الله أوليوي وأول الأمر وي وكل حبي كوا كلتنا ولم يدوي وانت سما حدك ودوي قف قد ما كشقي او امر ما دس وتيس سدا سينايو بخات محمد قدمينسا وعيالده ما كل ددك هل دورك اها وانت تلد كحماتو ايتوبيان كينا مدح هوس دغنيا ددك دد اهانا ما كل هداي ان ان وجرش كوكريا عبد الولي مك عبد الولي وحوي و وبنتلان هرمر بو ودا ee Soomaalina Ilaahay idinkii waa usoo shaqeeyay haddana inuu u shaqeeyo rajayn doona waa reer Puntland oo ka faa'iideysta nin aqoon lahayn haystaan nin dhalinyaro oo meel walba maalin kuwa arkay safarka madaxweynaha maalin walba ku haya war madaxweynuhu inuu ku yin shaqeynaya inuu ku yin doonaya ma maxaa in ku dhacaynka waa balkeynaya macaama ma nin jiifaba marka ka ducaysta ka faa'iideysta waxa weey dimuqraadiyadda hirgeliya xurriyadda qolka ka shaqeeya xisbiyada furta maxaan ku jiraaday isaaq intaas inu dheeri isaaq maanta wax inu dheeri yahay isaaq maanta waag butlaan iyo Soomaaliland way iska xisteen hal mid baa ku fashilantay reer butlaan anuu ogolaasan waligaa in kala socday hal arin baa ku fashilantay xisbiyadii baashi baa awa wixii baa qabiil dhaafin weydeen taasa ku ceebowdeen haye war soo xisbiya furta sida 10 Faisal Cali waraabe 10 Faisal Cali waraabe oo kala soo saara oo halka afka iska furta oo daaqadaha dadka ka shiida oo meelaha hadba maartay in xiriq oo maartay Faisal maanta hadba u jawaaba soo saar dadka soo saar halkaas ku bariiqateen reer Puntland taas ku bariiqateen haye haye hadda aanu maanta butaan dhalasho ka haysan laha waa furan laha isban furan laha waa degdeg waa shaqo degdeg awi waa shaqo degdeg haye Faisal biil buu halka ku qaataa miya in ku war haysan wallahi sideed ku buu shaqo qaataa war ka faa'iideysta orday shaqo tan موالتينك حسب انستيتيوشن هاي الدوليه هرتي كفايده تحسب يا فرطه محمد ما مد كلا يرركي مي هرتي هلكا دغنا او يررك اها يو داروتكي وخيابي هلكا يررك محمد سلام بان نعم محمد سلام باكو انجري مي وردي محمد سلامات كخروبه ما انت اني كو دوده وردي هريو تورا وحسب يا فرطه ولا جالنت كريا او عودك كعدكادا ساسا اني شيغينا وردي هلكا ددنما لا صوبخ هي ولي هديك هلكا سين كسرانيه وردي حسب يا فرطه oo uga dheereeya ama in ko iska taagan xisbiyada hareeriga hirgelin maayaan saddex xisbi oo min Cumar Maxamuud yahay min Ciise Maxamuud yahay min Uusmaan Maxamuud yahay haydu ku soo baxeen oo halka in ko halka dishi halka soo taagan dulbaanta halka maartii si jeeda wursan galiyo maartii halka ateenada ka maqan tahay maxaa ku raadaya in qoladii maxuu aha leel ka soo maartii galdugo furta oo har horta ay sab la jaan galiyo inda kala qaada ma laan baa inay haysa meey Cali Salaam nimanka beer ka dhigmay oo hantida umada haymay ka sawaynika meey shire meey ninki shire oo hadda kor soo sharaxayseen waa meey ma degay beled waa kiciya dadka faar Cali shire meey soo kiciya anuu talada weyn siinaya wixii aad butlaan oo halka wax ku noqon karaan in kala saqajaan miyo waa xisbiyada furta ninkaasna butlaan uu waa la socday xisbiyada waxa looga baqayay waxa ahay waxa la islahaa ninka hadii ilaahay idmahayay berigi faroole waxa looga diiday xisbiyada faroole inuu waxa laga baqay ku shubto saasa laga baqay cadde waagisiina ilaahay aanu xarista boqorka waagisiina waa shakiga saajiri maanta fursada haystaan waxa weeye abdulle ma sharaxna suu sheegay xisbi furan miyo dhadhaad buu noqonaya musabbih sidaas siilaayo dhadhaad baan noqonaya shirki gola dhaxay xisbi kulmiye inta tagina gacantu musu u taagay ma abdulle saa ma aha suu sheegay ma dhadhaad ku noqonaya haye cidna maarte garabka kuma hayo ka faa'iideysta maanta in ku dhow yahay ka faa'iideysta xisbiyada furta oday haynin noqdo halkaas hayni kala hago haye hayni kala in wax soo bartay wiil hayni kala hago saa yeela reer Puntland waa haday ilaahay idanka idmahayay
waa hadda wax hagaajisaan waa Soomaalida kale way ku dayanaysaa maamul goboleedkayagu waa in soo raaci doona hadii ilaahay idinka ka dhigo waxa weeye waa fiicnaan doontaan marka xisbiyada furta cabdiweli ka faa'iidaysta maaragtay waxa weeye ceeb ninku hadduu yidhi waranu afarta shantaydi waan dhammaysanaya wadawadu ka dhigay Puntland Puntland cabdiweli horta maxay ahayd ila anigu waa arki jirnay garoon cidla caabi ahayd maxaa waddan ka jirin airport baan ka jirin maxaa dekedan ka jirin intii siyaad bare laamigii siyaad bare ka soo jaxay maarti berigii arboosaas gaarti waa gaarsiin karaysaa iyo dekedii nuska ahayd ila nus ba ahayd qabyad ahayd dowladdu kaga dhacday intaasa Puntland ay ku noolay maanta wada wado wada laami ceel daahir ceel gaabo ilaah wadan beerka beelin eel dangorayo garacad bahalkii wada laami dowladaha horumaray sanad intaa kuma dhisan saddex sano dowladaha horumaray saddex sano intuu ku qabtay wallahi dowladaha horumaray kuma dhisan kaca ka faa'iidaysta waddankiina dhista la tartama haye la tartama bahalkii reer sheekh isxaaq idinku caaqdifad biidin lahayd reer sheekh isxaaq reer sheekh isxaaq wax kale waa ku heshiin waaye reer sheekh isxaaq caaqdifad bay heshiis ku yihiin reer sheekh isxaaq caaqdifad bal caaqdifada midna mid ay inkula samaysta wuxuu raba waate bal caaqdifad inkula samaysta caaqdifada lama bedidana waxba ku dhismaye bal wuxuu samaysta laakiin iska daaya waxa kan oo nusna hargeysa u socdo nusna muqdisho dalkiina aamina waa la inii imanaya waa la inii imanaya waa salaamantihiin anigu saa inii sheegay xagaaga safar baan bilaabayaa magaalada isoo casuntaan aadayaa haddii ilaahay ku idmahayoy waxaa layga soo casumay saddex magaala layga soo casumay saddexdaba waa diiday sababta aan u diiday inii sheegaya iyo Tabori waa layga soo casumay iyo Tabori markii layga soo casumay majeerteen baa ku badan baa la yidhi anigu majeerteen isku xajimayna meel majeerteen joogo iga walaana tegayn baa waa diiday iyo Tabori saasan ku diiday magaalada saddexaad waxaa layga soo casumay meesha la yiraahdo Manchester habar jecla ku badan baa la yidhi habar jecel war habar jeclo waxay rabaan baa yiri inuu maanta iyo beri mujaahid axmed mujaahid siilaanyo mujaahid kan loo dhaho anna nimaan dagaalkii uxud gelin iyo kii bedar gelin iyo nimaan futuuxul shaam ka qayb gelin anigu mujaahid uma aqaani axmed anigu waxaan u aqaanaa iyo muuse iyo dad oo maaragtay dad laayay oo dowladnimada riday oo maxaa ku rahay maleeshiyada baan u aqaanaa taana saasan u jooji meeshii kaloo laga soo casumay ohio ahayd ohio maraykanka laga soo casumay marka ohio waxaa ku diiday ohio waxaa ku diiday waxaa lahay maraxaan baa u badan maraxaan marka maraxaan oo dowladnimo helay oo kacaan oo cirka wada maraya oo abu farmaajo in loo dhaho raba aran u iman mayaanidi horaa maraxaan noo dambaajiyey abu siyaad ilaa ciyaalkii kacaanka aanu ka mid ahaay abu siyaad aan ku haynay maanta dunida xorta ah la joogo la kala adkayn xoog maraxaan nagu qabsan wallaanan aabo farmaajo u qoranayn baayr haye hadduu hagaagsan yahayna waa farmaajo maxaa cabdullaahi farmaajo madaxweyne hadduu xun yahayna maxaa cabdullaahi farmaajo saasaan la yeelaa marka saddex aabo qashoba saasaan un baajiyey waxaan rajaynayaa qabiilooyinka kale magaalooyinka ku badan yihiin inay isoo casumaan waa u imanayaa qabiilooyinka kale cid kalan ka cajiimooda ma jirto waan salaamayaa reer sheekh isxaaq wallaahi ma nabci waa jecelahay dad soomaaliyeed weeye inay hagaagaan baan jecelahay oo ilaahay igu ogyahay dad aad baan u jecelahay dadka soomaali dhaqan fiican bay leeyihiin reer sheekh isxaaq dad oo qalbi fiican lala qadayn karo meel lala mari karo waxaan ku yidhi waa hadday ku diidan yihiin kuu sheegaya gagagagaga halkaa kaaga qaylinaya weeye laakiin naga daaya billaa calaykum naga daaya na xukuma na hogaamiya waa ogolahay naga daaya Itoobiyaadana ku ordaysaa naga daaye Soomaali qarannimada diidantiin joojiya haye idinkii isdhibte annagiina dhibte haye qabiil baan qaran ka dhigaynaa ma jirto adduunka ma jirto Suuriya kurdidii baa loo diidan yahay in dowlad noqda kurdi oo 3 milyan oo Soomaali 3 jeer saa isugu soo labalaabma baa waxa la leeyahay kurdi qaybna Turkiya haato qaybna Suuriya haato qaybna Ciraaq haato qaybna Iiraan haato qabiil macnaha ma noqon karo qoomiyad qaran ma noqon kartaa la taagay ma fahantin Itoobiyaana aqoonsanaysa Itoobiyaana jecel war Itoobiya hadda idinkayna aqoonsato Itoobiya meelaha wada joogaysa Itoobiya waa caqli leeyihiin hadday isaa aqoonsadaan de ogaadeen baa ka cararaya haye ogaadeen baa ka cararaya tagree baa ka cararaya weliba
sida Soomaalidu ah iniku dad oo la dhaqan oo Soomaali la dhashay oo dad oo la diira oo la dhiga oo la diina oo la dhaqan baatiin iyagu saamaha waa kala af waa kala diin waa kala dhaqan waa kala diir waa kala midab waa kala maartay janjaan oo dhan haddana xog baa la isugu haya marka Itoobiya hadda inika ina aqoonsato Itoobiya cidda ugu horeysa eedaysa wallahi waa iyaga Soomaali maaha marka iska daaya dadkiina soo raaca xukuma caqliga ka shaqaysiiya idinkii dowladnimada beenta ah iyo waxa kan iyo dimuqraadiyadda beenta ah siilaanya maaragtay 10 sano ina haysta riyaala ka horreeyeyo waxa weeye yaa allah isagu waaba isaga waa nin maaragtay xero ku jiru ahaa Faisal Cali Waraabe baa xisbigi loogu geli laayay oo xisbigu furay 1994 anaa la taagan adduunka qof 4 sano xisbi haya lama arag waxaas dimuqraadiyad maaha Muuse Bixi baa xisbigi kulmiye dalka ana u soo dhintay taagan oo dadku laayay waxaas ma jirto oo samro wax ma ogolidin dadkii kale wax ma ogolidin dadka wax u ogolaada la dhil gareeyay la sheer gareeyay Soomaali markaas ka adkaanaysaan markaas Soomaali hoggaamin kareysaan markaas maartay dad meel ka soo baxan oo kartaan laakiin saahad wax ku wadaan wallahi wa billahi tolaa idina waa ku kufaysaan Soomaali waana ku daalisaan waa cilla gidaar cilla madax ku raacaysaan waa salaamantihiin umada sharafta leh ومشرح شنو كريبي وي هدي لها كيد ما هيو اذا عدن وينوش نادونتا هل كاسي كشلنت هي وعن كو يربوا ميل او قبيله لا شيغيو خير با حق كوبد خيره قول كيغا سان بسو شدان انا ميل بو مسو نبا وما هسنتين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومشرح شنو كريبي شينا علي او 2020 كا هدو هاد بدا سو هيلو مركله سي سو ابابل دورا هل كا وركا كلا سوتنا وا اذا عدي وفيسبوك كشتي ايه شين علي ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك حلاشة